waxa aniga ku hadlaya afka gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka iyo dhamaan magaca hay'adda waxaan halkan ka direyna 100 teendho oo ku sii jeeda maamulka maamul goboleedka Jubaland qaasatan degmada Luuq oo sida aad ogtihiin maalmahan ay ka dhaceen dagaalo ahliya ay ka dhaceen dadkii ka barakacay deegaankaas oo guryahoodii la gubay oo ku barakacay hawdka ayaa waxaan ugu talagalnay in ay looga faa'iideeyo oo ay gabaad ka dhigtaan waxa teendhooyinkan loo keenay dowladda Imaaraadka oo aad iyo aad baan uga mahadcelinayna waxay noo keentay xilligii loo baahnaa wax ka qabashada waxaan rajaynaynaa sida ay hay'adda aan anaga hay'adda aan u dhiibnay in looga faa'iideyn doono maamulka degmada Luuq ay uga faa'iideyn doonaan dadkii loogu talagalay waxaan halkan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo runtii aad isugu hawlay in deegaanka Luuq nabad ay ka dhalato lana kalqaado dadkii ehelka ahaa oo halkaa isku dagaalay dal iyo dibadba kaga adeego fiisa kaarka Salaam Somali Bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah